بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وبرنامج جار ونقول تلقلني إن نقول هذا النبش الرمضان سيدي يوسى ميسي دتك كونول لندن طبعا كما وذكرنا لكن وحن سكود يدونا هالي يلا وقف إن أنسوي دينو خاب كي برنامج كان وقف قادن كران أو رمضان كسيدة أسومين وحا أي قبطان سيدة أهلان عنتويك أي عنان إيه دادكو وحا أي قبطان تعسينا لينا هاي إن ماركتي ميلا آن كوعيارنو أو حدي خضا آن تقنو إيه وحيا باسودن إن آن إذن كتاهل بحينو إنتي إن آن بريتان إيمانين آدو آركتان وآن وقتل قلني دادكو سوماليات بل سيدة أي لندن أي رمضان كو أسامي قيب كم إذا عايزين تسنو واني قو فادمو فاندا أو برنامج كن قيب وين إذن كغا قادن دونا دي إيه بكرا على النقبو طبعا ماشي أنا فرديو حدقد أما بير سيدا دوت خانان مركا ديق دونتو إلمها إسكوسو دو بردو يدو هوش سو خبطو عياد مركا سكدي بايد برنامج كو أسو فرسانة طبعا مركا قيب تدن بلصع وحاجر دوكامو وين أو أي سومالي ليضحي وان كسو أذيقنو oo bisha Ramadaan iyo mararka caadiga ah baan ka soo adeegan waxa ka helaysaa oo kaleeto tusaale ahaan hadii aan soo qabto bunki oo kaleeto fantadii qaxwadii inta badan dadku waxay raadiyaan qaxwada waa taasa waxa ku qoran magaceena oo ah magac Soomaali ah oo Banaadir 1 ayaa la yiraahdaa waxa jooga dad badan oo Soomaali ah oo si kala duwan ugu soo adeegtay meeshan oo kale halka sare waxaan uga jeedaa luubanti iyo fooxi midkaad u garanaysaan ma qaan marka waxaan u tageynaa wiilka meeshan maamula oo barnaamijkan aan rabno inaan uu naga qayb qaato Ramadaan kariim walaalkay waxaan soo galnay irida hore dukaankaaga waxaan aragnay cuntooyinkii Soomaalida oo kala duwan ay nooc dadkana daawanayaan waxaan u sheegay in gabi ahaan in laga heli karo cuntooyinka Soomaaliya Britain gaar ahaan xaafadan anigu aan deganahay xarunta telefishinka qaranka ay ku taalo waxaad nooga sheekaysaa warbixin naga siisa dadka ku yimaada yaa u badan maajinabi ma Soomaaliya run ahaantii meesha horta waxay u furantahay Soomaali kaliya anisaan qabo waa because cuntada aan keenno iyo cabitaanka aan keenno gaar ahaan waxay ay gooni u tahay cuntada ayay jecelin Soomaalida dadka ajaanibkana way maadaan waxyaalo qarkood oo ay gataan way jiraan laakiin majority-ga ugu badan customer-ka oo meesha wax ka gato waa Soomaali dukaan kaan oo kaleeto oo sidan oo kaleeto Soomaaliya waxa la yiraahdaa bagaash marka waxa isku jira waxyaabaha la isku carfiyay iyo waxyaabaha cuntada lagu sameeysto iyo baastada iyo burki iyo saliidi tee ugu gadasho badan sheygee ugu gadasho badan meesha horta waxaan waa xilli waa hadda xilliga maanta aan ku jirno waa Ramadaan Ramadaan waa garan kartaa in qaxwaha oo kale soorto oo kale qamadiga oo kale timirto oo kale waxyaalaha Soomaalida ay jecel yihiin bisha Ramadaan aan laga marin ayaa jirto marka xilli buwaasi hadii xafladii aroos jiraan cabitaan iyo waxyaalo la midka la gataa iyo buskudka iyo xalwada iyo laakiin hadda bishaan waa bil oo qaasa oo anaga dhan oo bil barakeysan waaye islaamka dhan ma aragtay bil qiimo leh waaye ilaa xaqiisa qiimo kale aanu lagu xisaabtamo anagana aan sugno bishaan waxay aad iyo aad inkastoo aan ma aragtay xogaa waydan dambe nagu dheeraadisano afurka iyo saacado badan aan soo noqno marka ummada waxaan ugu talagalnay waxyaalihii ay jecelin oo Soomaalida ay maartay cuntada aadka ay u jecelin waa ugu wada keenna insha Allah ta'ala xillimada waqtiyada ay furan tahay meeshan waqtigee weey maadaama waqtigu uu dheer yahay la Soomaaliya waqtiga sidaa u jeedid Soomaaliya iyo halkaan isku mid maaha Soomaaliya waxay ku fiican tahay 12 iyo 12 saacadood oo waxa waa isku dhigmo inta waxa waa xoogaa habeenkii waqtiga yar subaxdii waxa la furaa 10 o'clock macna 4 saac subaxnimo habeenkiina magribka markii la aadaamo ayaa la xiraa waana 3 saac oo 10 dhiman 3 saac xogaa la adimaa laakiin 3 saac 10 dhiman waa xirnaa kadib salaad magrib iyo cishaa iyo wixii isku qabanaa kadib ma furno aad ayaad u mahadsantahay halkan waxa fadhiya fanaankii fanaan ku soo dhawo laftirka waxaan maleynayaa shoobina u imaaday waxa kale oo u imaaday xagan walaal afuri sadaqada meesha kaliya ka bixin karta cagadaha lala wareeganayo please caawi dadkaaga iyo programkan ha santuuxan maanta aniga iyo dhalinyaro kale ayaa ku qoran maxamuud qayb weyn ayuu ka haystaa walaal afuri CEO-ga walaal afurina aad baa u salaamayaa oo fikradda iska leh Bashiir Mursal Ciise Bootan waa tahay adiga normally marka halkan timaado maxaad ka iibsataa ugu jeceshahay shopping-ka halkan yaal qaxwo qaxwo soo ma buu
qaxwadaha maalmaha caadiga back royal alaabka ya maalmaha kalena waxa waye sida back royal iyo iska garan kara cabitaanka iyo ha cabitaanka iyo wax kale oo ramadaanka aan la sheegi karin oo halkaan lagu iibiyo waa taayeen dhinaca kale taa hadana la iga soo galay soo dhawow calimire labada santuuq soo isma dardarayaan haday hal meel isugu yimaadaan ma yal laba meel ka kala yimaadeen laba meel ma ka kala timaadeen soo adigu ma soconaysa aniga waan socdaa askarta wareegto wax raadis walaal afuri walaal afuri walaal afuri soo bishaan soo meel kasto la tago wuu joogaa santuuqa aniga ba maasha Allah waxa qabishanahay Stonebridge aniga ilaa iyo Wembley ilaa iyo Hendon aan tagaa waa saacadooda shaqaysa sideed ilaa sagaal saac runtii waayo maadaama uu qof walaalka maanta furka sugaayo cinno u maqneen haddana saana ugu xiran tahay waa socdaa waa raadinaa intii ilaahayna soo siyaasnay ilaahay waxaan u nimid oo gaadayna dadka qaxwada iyo timirta iibsanaya iyo cabitaanka kan ku dar walaal afurina walaalna afur ha lagu daro maasha ma freestan maasha Allah ilaahay afurka meel aga la gaarsiin male meel kasta Soomaali ku nooshaa kaliya ma aha oo meel kasto laga dhiban yahay kulleydu Soomaalidu waxay tiraahaa awlaad ba awlaada kuwan ilmana abahood aniga waa soo aruurinaa waa dhiibaynaa waa la sii qaadaa dada haddana waqti kale sii gelinaayo dada haddana telefoon saacadda aad bilowdo ma mid dhayba ma galabtiba iilaban subax saa u bilaabo ilaa iyo afurka soo celisha afurka soo celisa maasha Allah tabaarakallah waxaan ilaahay kaaga baryaa ajir inuu kaasi aad ay wasantahay buu sidoo kale ayadigana waa mahadsantahay dhinaca kale aan tagaynaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool sida ogtihiinba waxay diraan lacaga kala duwan dib ayay wadanka ugu celiyaan dadka masaakiinta iyo dadkooda familada ahba meeshan waa meel ka mid ah xawaaladaha dahabshiil ayaynu galeynaa waxaynu weydiin doonaa hal iyo laba su'aal qaabka ay ugu shaqeyso asalaamu calaykum haaji kusoo dhawoo telefishinka qaranka Soomaaliyeed Nice to meet you. Aad iyo aad farxadnaa maanta iyo boqoshada sharafta badan ugu sameeyseen. Aad iyo aad bishaanan ugu talagalnay Ramadaanka inaan dadka kale dacalada adduunka jooga aan u wadaagno. Meesha aan ku noolnahay sida looga dhaqmo iyo Ramadaanku sidoo noo saameeyay. Xawaalada aad qabato ma hal ba ma sawal labo? Hal tabshiir. Hal xawaalada qabato tabshiir. Okay, bilaha caadiga ah dabcan waa la isticmaalaa laakiin bishaan Ramadaan aad iyo aad aad baa loo isticmaalaa waa shaqo badan maxay ahayd dadka dhan waxay u soo kacayaan inay dadkoodii back home inay marti wax u qabtaan wax u diraan taas wiil waxaa sii dheer dadka maxay ahayd sadaqada baxsanayo ay waxaa soo baxay hadda baryaan dad badan oo dhalinyaraha soo kacay inay beesa aruuriyaan lacag aruuriyaan dabeedna afurka loo diro xag sida walaala afuri oo kale santuuqoodi waa kula yaalaa qaali yaalaa ha sanbar ah maashaallah walaala afuri mujada akas qof walba oo ku yimaado wuxuu ku ridaa sanbar waxba ku ridayaa walaala afuri iyaga hadhow they will decide meesha loo diraayo waxyaaba kale tan waan u jeednaa aad iibinayso marba meeshan la fadhiyo waxa waaye macaawisyo iyo sandalyaasha markii wadanka la aadayo loo baahan yahay dadka halkan imaadaan shopping ka sameystaan si ay marti iyagoo diyaar ah macabiskooda wato imaamada soo wato imaamadan gadna qamisna waa iibinna dhinaca kale waxaa ku yaalo meel harqaan la dawaarka dharka lagu talaa dumarka lagu talaa dadka waa lagu talaa very much waa very busy saf sidi ila hada sidi aqal la busy waa hadarinta markaas dadka Soomaaliyo I always feel that I'm still at home Soomaa yes wax badan iskama bedelnaa oo ma badna wax badan isbedel ma jiro ma darantaa cidlo iyo wadanka inaad ka soo maqan tahay wallahi taas waa dareen waa marka halka markay la joogo waa dareema inaan guriga joogo oo maleena back home inaan joogo oo maleena wadankayga inaan joogo waayo everywhere aan galo halka aan galo maxamed ah maxamuud waa joogo halkaas waa jeega xirki halkaas waa kii mechanic ah islaantii maxayd diracyada iyo wax kala duwan gadeysay dukaankii xalwada ka horeeya marka wax kasta halkaan ku halkaan ku dhigiin misaajidka kor waaye dugsi quraanka kor ku yaal oo ilmaha ku baranaayeen dumarka dirsi marka halkaan ku afurtiin marka waqtiga afurka la gaar xageen aadaa kor misaajidka
كلجي اه افر كودي كره لجي ما شاء الله افر صدق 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 واه مركا ويسكو ايمانيان افر كودي ديارسان افر قال ماشي افر كو ماشي ديار واه امرك لا اقدمه ولا افرادن حوا كتبنا اسراتي عشاء واه تراويح على الدكان الا بينك ولا جوغا سون كست ساسميا افري ما افري رمضان ساسوا رمضان كستو ساسا لسوغي مادا حافظ ودن بدرسك درسك دسك جو دمرك ان قف ولا راشين في ديارنا يا وكينه مركه بريتن وحال هذا وحبدن صومالي كما دونا ابسولوت وحبدن وحبدن ديفرنت ام مالي جست مركه بنك ادد او مخي هي حتى وحنا جيدا عاديي صومالي عاديي صومالي اكو يلا واك مجدد ها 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 سو مال ايبسدا ادي اد فرنجر كسو كجرا واكو ها conservation conservation ku sameeyna marka geedku u baahan yahay inuu engegin dulkan ha way engegay dulkan oxygen ka wax ka tagay baa kii xididka waa kan kanu from pakistan meelaas waa ha soo diyaarso sida ogtihiin waxaan dhex joognaa suuqi Soomaalida ee waan idin sheegay wax badan lama tabay inaad Soomaaliya ka soo maqantahay marka joogti Britain gar ahaan London aad joogtid een harqaankii ba jira raashinkii ba jira hadda timajarihii ba jira inkastoo ciidi la gaarin oo saf lagu jirin laakiin timajarahan u leexanayna hay salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakat aad iyo aad ma sha Allah maadaan wax soo dhawaanay timajarka u jeediin hay bisha Ramadaan say idin saamay wallahi ma sha Allah aad iyo aad Ramadaan waa ku faraxsanahay boqolkii boqol haddana sanadka sanadkiisa doon ba Allah na gaarsiyo ma qasacadooda furanta inta la afurnahay ilaa iyo salaad subax salaad subaxa afronta goor may xirantahay marka way illa wax ma waa waqtiga mashan free ee noqtay antana marka rabtiina ha marka arna ka baxna ikhtiyaarka u xogeyno ha walaal afurno waa ka sawa okay ma sha Allah dadka timaha ka jirta bilaha caadiga ee bisha Ramadaan tay ku badan bismillaah ma sha Allah bisha Ramadaan aad iyo aad bisha Ramadaan waa maalinki farxad iid haddii aad intan ciida la gaarin ka horbay ku yimaadaan maslamaanta ciida kuugu badan afar shanta biri meel laga istaago male maalmaha Ramadaan Ramadaanka dhan ilaa iid maalinta ciida sidee u maanay jiraa kaliya hadda halkaan joogay ayaa kula jira walaa kaliyaygu waa dadkan waxa waa kala celceliya ninkasta waqti uu kala qabtaa waxa farxad u dahan u qeyb aad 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 thank you ninka kaleeto ee waxa jira ee السلام عليكم ابو كسو دو اس ان تي في ادو ما سنتين رمضان كريم والله افرقي واسع الله ولي سيده ماشي مش خيتا وانو جينا سبير بارتس ايا ليرا دا اف سومالي دوكام سيده نو كليته سومالي وك جيرين طبعا دد بدن مركي اركان سبير بارتس لندن دخليده كفورن او سومالي اي ليداي وحنا ملينيا تاسا ايدين عدينيس انيسن لندن اي سومالي اي متاناي هين سيده لغاغا ايبسدا ماشتن wallahi customer badan aan leenahay oo noo yimaado naga iibsado waxa u badan Soomaali iyo ajnabi buu yimaadaan and especially Soomaalida Uber ka wado taksiyada marka inta badan waa noo yimaadaan ajnabi waa noo yimaadaan marka ma iyaga qaadanayo farsamadaas iyaga sameysanaya mise adaa u sameeyaa may waa loo sameeynaa waan wax walba u bedel ah sida lugaha iyo service ka iyo brake-yada iyo waxyaabaha marka muhiimka ah ee quick fit ka ah waa u sameeynaa ay tamkin wala iibinaya wax walba waa halkaan lagu sameeyaa meeqa saacadood ayaa la soomaa ee ku furantay adiga inta la soomayay meeqa saacadood ayaa ina runtii waxaan soo galaa 11 ka oo subaxnimo ilaa iyo magrib kan joogna intii laga afuray halkan marka dadka xaqiiqda afuray xaafadeedina waa afurtoga sometimes na halkaan ka afura waa tahay waxaan soo aragnay raashinkii harqaankii spare partiski timajarihi haddana waxaan tageyna qaybta xalwada iyo macmacaanka een walaalkay SNTV ku soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan jooga aniga magacayga waxa la yiraahdaa marka hore Ahmed Abdi marka een waxa kala salaamayaa TV ga Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay Ramadaan Kariim Ramadaan Mubaarak marka anaga sidaad aragtaan waxaan iibinaa waxyaalaha macmacaanka ah dukaankan waa dukaan aan ah Soomaalida macnaheedu aad u yaqaanaan ana hadal iyo dibadba waxa la yiraahdaa Stonebridge halwo yaa la yiraahdaa halwo Stonebridge baa la yiraahdaa
marka anagu waxa loo furqaan ma loo baxay laakiin Soomaalidu waxay loo baxay halwa Stone Bridge way loo baxeen magacoodu waa naga dheereeyay marka marka waa halwa ma sha Allah waa aad iyo aad u wanaagsan u macaan meel walba loo qaada caalamka daafaca caalamka Yurub Mareykan Carabta Asia meel kasta loo qaada marka meeshatan bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda tee badan bisha Ramadaan kulli dadku waa u jeedaan oo kulli aad bay dad uun dhoofayo meelahan iska danee biyanka meelahas u dhoofayo maahane dad oo iska qaadsheed oo iska yartay laakiin marka ay saxmada tahay inaad maalintaas oo kale timaadaan ay loo baahan yahay habeenkaas oo kale oo ilaa laamiga ilaa meel kasta la xiraayo oo ay dadka muddo marahay baabuurtu yaabayaan waa habeenka ciid awooyi ilaa laba habeen marka waqtiga afurka ma halkaan aad joogtaan mise afurka waa joognaa meeshan aan joognaa meeshan aan ka afur qofka ka shaqeynaya meeshan uu jooga marka kolkii la afur ka saaca soo gashaa sideeda subaxnimo yaan soo galaa tobanka habeenimana waa xiraa waa isbedbedelaa laakiin meenaha waxaan u maleyn shaqadu ilaa waxaan u maleyn qiyaaska inay tahay meelahaas inay tahay maleyn insha Allah dilay mahadsan aad markaan waxaan tagaynaa qaybaha ay ku sheekaystaan ragga Soomaaliyeed marka ay casriyeynayaan ama ay sugayaan afurka ku soo dhawow walaal SNTV waa mahadsan tahay SNTV halkan aad arkaysaan waa Hillside Internet Coffee waa meesha ay isugu yimaad waa waxaan iibinaa waxyaabo badan waxyaabaha badan ee Soomaalida isticmaala inta badan sambuusaha oo kala duwan burka kofeega laata kobashiinaha waxyaabo badan agabyo badan ay u baahan yihiin dadka mid kale halkan dhalinyarada waxay ku daawadaan kubadda cagta oo live ah hadba kooxaha ciyaaraya waddanka sida Premier League iyo wixii lamid ah waxay u badan yihiin waqtiga intaan la afurin mise afurka kadib oo taraawixii markii la soo dukado waxay u badan tahay afurka intaan la gaarin sida aad la socotid tournament baa jira hadda ka socda Stonebridge oo ay ku tartamayaan kooxaha Soomaalida marka dadka inta badan intay sugayeen afurka halkan ay yimaadeen ay maarayt ku sii baashaalaan wali waxayna ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay sidaan idiin sheegnay wax badan lama tabo in aad ka soo maqan tahay Soomaaliya laakiin waxaa jirta meelo waaweyn oo beer ah oo xadiiqad ama beer sidaad u taqaano ah oo dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo caruurta la banaanka la keensado banooni lagu ciyaaro dadku community-ga dhan isugu yimaadaan sidii Soomaaliya inaad joogto kale hebelo heblaayo ayaad iska leedahay hadda mid ka mid ah ayaan wacayaa dadka meesha maraya isugu bal qof aan bar garto ha Yusuf Yusuf Salaamu calaykum Ramadaan Kariim waa ku faraxsanahay inaan ku arko waa maasan tahay Fadumo meeshan waxaan u maleynayaa dad badan ayaa isugu yimaada maanta halkan maxaa ka socda maanta waxaa lagu qabanayaa meesha koobka oo Ramadaanka Ramadaan koob oo lagu qabanayaa London ana ku ciyaareyso dhalinyarada oo waqtiga Ramadaanka marka oo shaqada laga soo laabto intaan la gaarin afurka maadaama saacada dheer tahay waxaa qabanayaa koob oo lahay koob Ramadaan ma moodaa Soomaaliya inaad joogto koobka ujeedada loo qabto xitaa maadaama annaga marka aan Soomaaliya joognay aan ku ciyaari jirnay koobka Ramadaanka inaad dhalinyarada Soomaalida oo yararka caruurta meesha ku dhalatay inaan barno koobka Ramadaanka Soomaaliya ciyaari jiray oo Soomaaliya la ciyaari jiray oo xamar lagu ciyaari jiray kale tan hadda dabcan haweenku waxay yiraahdeen kaamirada ha noo soo jeedinin laakiin ilaa iyo afurka may joogayaan mise afurka ka hor baxaan meeshaas ay caruurtu ku ciyaarsanayaan inta horta waxaan ku leenahay mall oo Soomaalida degan tahay boobo iyo malkooda oo marka iyo waxaan ku wadnay intan ciyaarihii waaye adiga waa daa waqtiga dheer yahay ilaa iyo on 9 qoraxda dhacaysa way joogayaan meeshan dhalinyaradan meeshan ka afuran marka ciyaarta maanta waxay ka afuran masaajidka marka ay u diyaariyaan afurka masaajidka Soomaalida xafad bal gudahaan tagaynaa Yusuf sida ay u eg tahay xaaladda iyo jawigaan hal iyo laba qof soo weydiinayna gudaha garoonkan soo galnay garoonka gudihiisa ku dhex jirnaa u jeedin waxa booqi qeylo dhacaya waa kaasa kor ayaa la iska salaamayaa boo ku soo dhawow SNTV waa maasantiin SNTV sida wanaagsan aad ummada Soomaaliyeed ugu adeegaysaa markasta aad idin ku mahadinaya jalaa aad iyo aad banoonigan muxuu ku saabsan yahay anaga xagga saraanka aragnay barnaamij Ramadaankan sameynaynay marka muxuu ku saabsan yahay banoonigan kaabkan waa kaab lira kaab Ramadaan kaab North West London xaafadaha magaalada London oo qabato xaafada Eridan Westiga waa adun qoob lagu qabto sanad kasta oo ka mid ah sanad aan qabanno Ramadaanka waa marka Ramadaankan ugu talagalnay dadir bishaan ugu talagalnay waa koob Ramadaan maadsanta walaalkay maasha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim Ramadaan kariim walaalad baan ku salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel bay joogaan aagana aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan ku faraxsanahay inaan bishaan khayr qabto Ramadaan horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan khayr qabto awgeed in Ilaahay Soomaali meel bay joogto inay isu keento
in ilaahay dib ugu dhibta iyo abaarahan haysta ilaahay horta inuu naga saaro ilaahay waxaan ka baraynaa in ramadaantan uu naga dhigo kuwii aqbala insha allahu tacaala haduu alle yiraahdo anigaan wax yar nooga taabo hal iyo labo kor xagga maasha wallahi horta waa barnaamij socday ilaa saddex sano ugu dambeysay oo loogu talagalay ramadaan ka baal yaragii bisaba ha ramadaanta maadaama ummadda islaamka ay wada timaado in at least waqti la wada qaato marka maalulba la ciyaaraa isniin ilaa jimcada sideed kooxood ay kasoo qayb gashay marka waa maalulba ilaa isniin ilaa jimcuhu socdaa marka waa u jeedaa dalalay fara badan ayaa wada ciyaaraya odayaashii annaga xataa waan imanayna waqti waan qaadanaynaa marka insha allah waa bil khayr qabta ramadaan kariim bismillaahir rahmaanir rahiim ramadaan kariim kullu antum wa antum bil khayr aad aan ugu faraxsanahay maanta inaa imaado koobkan laba maalin saddex maalin hadda socdaa umaleynaa ma imaanin maanta iigu horeeyso jimcaha aan soo daaimay walaalkay xuseen igu soo invite gareeyay aad iyo aad ugu mahadcelinaa SMTV tan kale waad arkaysaa ciyaalkan halkan waaweyna halkan ku ciyaaraya waa loo baahan yahay entertainment ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha barakeysa fadligeeda iyo kheyrkeeda ilaahaynuna waafajiyo ummaddaas abaarta haysatana inuu abaarta naga dulqaado ilaahay barwaaqo aan dhammaanina ilaahay uuna geliyo asalaamu calaykum abaaya ramadaan kariim ramadaan kariim faadumo aan SNTV waa idiin salaamay oo ku mahadsantihiin maanta banooniga waa qaybta ciyaaraysa maanta mise qaybta daawanaysa waxaa ahay qaybta guddiga qaybtiga isdhexgalka dhallinyarada ka shaqeynaya qaybta caruurta carruurta ujeeda hadda maanta isku keennay isdhexgelinay marka faa'iido badan ayuu leeyahay koobkan futbolka ramadaanka waa walaaltinimo isdhexgal ummadda soomaaliyeed anfacayso waqtiga ramadaankana lagu dilayo markaad aragtaan soomaaliya oo kaleeto iyo halkan maxay ku kala duwan yihiin wallahi horta waxay ku kala duwan yihiin keliya aan dhihi karna waxaa waaye onli waqtiga ayay naga ficayna ayaga time aad u fiican oo gaaban unbay haystaan laakiin sidii kale soomaali meesha joogta waa soomaali waa dad isjecel dad walaalo ah sportiskana jecel wax kale aan kulgidsana mala waqtiga iyo islaamnimadu maadaama wadda islaam ay haystaan intaas aynuaad ayaad umahadsantihin waa magacayga waa cabdirashiid faarax cabdi oo ku magac dheer imboobe ahna ciyaartooydii hore soomaaliya back home waxaan aad ugu faraxsanahay kulanka aan la kulmay SN TV guddoomiyahooda waana aadayna u mahadsan tahay meeshay noogu imaadeen waa bishii ramadaan waxaana halkan jooga ciyaartooy badan dhallinyaro yaryar oo waqti badan la siiyey waana sanadka saddexaad ee maraysaa oo maarata ciyaaraan la qabto aadayna u mahadsan yihiin dadtay asalaamu calaykum bishan ramadaan saacaduhu aad bay u dheer yihiin intaa markii laga soo tago soomaaliya maxaa kaloo ka tabtay halkan waxaan ku soomaynaa hadda 18 hours waaye saad aragtaan waddankeenna waxaan soomi jirnay marka ugu badan 12 saac 11 saac waa waqtiga ramadaankana waa ogaa jirta waxyaala maaragtay bisha ramadaankan markii afurka uu soo dhowyaha waxyaala muusig badan wadawadac raadiyo laga hadla dad badan socdo dariska dhaqdhaqaaq badan halkaana waa ujeedaa yurub banooniga ku ag sugaysay ramadaanka afrikiis hadda waxay noqotay inaan ku sugno maaragtay banooniga aad ayaa umahadsan tahay ramadaan kariim ramadaan kariim madana ku soo dhawo ramadaan kariim maasha allah waa fursad weyn ay noo tahay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin madaxda SNTV TV-ga qaranka iyo saaxiibkay maxamed yare fursadan aadna siiseen aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa ciyaarahan waxaa la qabtaa ramadaanka saddex sano ay socdeen annaga dadka xaafadda deganaan nahay sportigana wax badana ka soo shaqaynaynay aadaan ugu faraxsannahay maadaama saacada aad u badan xilli in la cibaadaysta ay ku fiican tahay laakiin waqhti yarna dhallinyarada mudane adiga laakiin soomaaliya ku laalaabato wax badan horta oo lagaa weydiiyo male oo aad tabtay laakiin seaad u aragtaa dadka halkan ku soomahaya waqtiga tirada badan iyo meeshii raaxadii tiil soomaaliya aad iyo aad waddankii wuu isu soo tarayaa wadda waqti fiican uu ku jiraa ramadaankana xilli yar ayaa la soomaa oo sacadihiisa yar waa fursad halkan waqtigeeda aaday u badan tahay marka alxamdulilah marka halkan timaada maxaa tabtaa waxaa tabaa wax badan waqtigii aan soconaynay magaaladii dadkii asxaabtii baararkii laakiin cuntadu waa isku mid soo ma cuntada fareshka halkaasaa laga fiican aad ayaad umaadsan tahay ramadaan kariim ramadaan kariim xuseen abati ku soo dhawo ramadaan kariim waa dhawahay faadumo aad iyo aad umaadsan tahay TV-ga qaranka soomaaliyeed waa sidisalaamay adiga iyo kaamiriisaha waxaan ku leenahay waxa loo baahan waaye maadaama waqtigaada iyo jawi aana soo gelisay sanadkii saddexaad oo cayaarahan aan qabanayno oo quraxda badan waxaan ugu talagalnay communitada oo UK in ramadaan kasta in macnaha waqtiga aan ku sugno aadaanka
waxaweeyaan saad u jeeddo waa ciyaarihii ugu talagalay Ramadaanta waxaan ay noo suura gelisay inaan dad badan oo muddo badan aanan sarkin aan ku kulanno meeshan marka waxaweeyaan waa so far wuxuu socdaa si fiican waxaan aad iyo rabaa inaan u mahadceliyo adiga oo mar labaad aan kugu arkay ciyaaraha sportiga aad ka soo qayb gashid inaad promotion u sameeyso waan aad baan kaaga mahadcelinaynaa TV guna shaqo fiican u hayaa adiguna aad hoggaamiye ka tahay Masha Allah marka waa ciyaarihii saad waa wax badan kula hadalka waa la wada sheegay laakiin marka wax weyn sidee waa aragtaa bishan Ramadaan iyo wadankii farqiga u dhaxay waxyaala badan baa horta u dhaxayo waxa kamida marka ay qofkay wadan muslim ku soo misid waxa dareemaysaa in Ramadaan saxii jirto halkan laakiin waxa arkaysaa suuqii adoo maraya qof biyo kugaag cabay cunto kugaag cunaya dadkii dhan meeshaas waxa weeyaan waxa dareemaysaa waqti soo nar ay waa runta marka waxa weeyaan laakiin halkana waxay ku fiican tahay wadankii ba qabow wadankeena waa aragto waa kuleel badan ka jira oo dadka waxyaalaha markaas ay aad haraad badan ka jira halkana dawabta kubada lagu ciyaarayo ay soo galisay because qabow waa wadan qabow saacadaha dheer 19:18 laakiin aadadu fiirsato waxyaalaha kala duwan wadankii wax badan oo la qabtaa ma jirin dukaanadu waxay naayeen businessadu waxay naayeen maca TV la daawada ma jirin waxad waqti kan joogay dadmay wax badan isbedelay marka wax maartay lagu lumiyo waqtigaad ku lumisid waqti badan la hayaa maqti ma jirin hadda gurigaas ka tagay waxad ka daawanaysaa xadiisida daawanaysaa quraanka daawanaysaa TV-di ba daawanaysaa wax ku madadaaliya ma waayisid laakiin markii hore deba sariirta 10 jeer baa lagu noqon jiray waxa weeyaan qofkii markay gaadho 4 markay la gaadho qofkii soo eega waa ka xanaaqisa maanta dhimaad iyaga sayo ay leey gaajada awgeed laakiin sayo markaa waxa weeyaan ma sha Allah xaq cuntada ka warran cuntada Ramadaan waa mid Ilaahay barakeeyay maanta dhan waxaad seegaysaa aroorti qadadi baad seegaysaa laba sambuus markaad cuntid ma sha Allah waa bad buuxdaaba marka waa isku kaale nagama haramiya wallahi sambuuska marka 4 gees laga dhigo marka saa la joojinaya waa maasta Ramadaan kariim walaalkay kusoo waysa TV salaam aleekum Ramadaan kariim Ramadaan kariim waa fiican alxamdulillah bisha Ramadaan say ku saameys adiga ma sha Allah Ramadaankan Ramadaan nooga fiican ma jiro waayii hore Ramadaankii hore waxa uu kulaa laakiin Ramadaanka Ilaahay noo nimceeyay okay meeshan waxaad ku jirtaa dadka u soo daawashay tagay mise ku ciyaaraya ku daawashay tagay ku daawashada ku jirtaa waa tahay waxaan la soconaa wadankan markii la yimid qurbaha la yimiday iyo Soomaaliya dabcan farqi weyn baa u dhaxeeya laakiin inta badan su'aalahan dadka waydiinay waxay ahayd xagga cuntada ka waran bal bisha Ramadaan sideed u dareentaa baahi intee leeg baa ku qabtaa wallahi raashin wanaagsan aan cunaa laakiin marka cunayo ma aragtay raashinka waxaan soo xasuustaa dadka gaajada heeso intaas ay dhibtay laakiin dadanku waa isku halkii dadanka isku mid weeye halkii weeye adiga ma jirtaa waqti aad ciyaartaa aan bal kamerada la imaadeen TV actually waa jirtaa ciyaar waxaan dhilnaa oo odayaal ah marmar baan dibadda aadnaa marka alxamdulillaah hadda dhalinyarada u faa'iideynaynaa koobkan Ramadaanka waxa weey dad badan isku imaanayo oo maartay aan mar hor isku dambeysay inay saarkaan Ramadaankana ma sha Allah inshaana ku sugeynay inta maartay laga gaaray afurka marka waxaan leeyahay maartay hadda waxa weey 7:25 kama qasac kala noosi dhiman 1.5 hours 2.5 1.5 marka dabcan waxaan moodaya waxaan u maleynaya meelahan dhow buu afurka ku yaal mise xaafadada dhow afurka meel dhow wey dhow waxa tahay Ramadaan kariim walaalkiis waa tahay wali barnaamijkan ku guda jirnaa xaafad kale oo la yiraahdo Halisden ayaan haddana joognaa waxaan ka soo bilownay dukaanka ugu horeeya oo wiil Soomaali uu joogo oo xagga sare ee boorka aynu ka aragnay in cumrada iyo xajka iyo ashuuransiga iyo waxa marka lagu iibiyo walaal ku soo dhawow SNTV adoo ma SNTV adii soo dhawayna SNTV soo dhawaa magacaaga maxaa la yiraahdaa magacaygu waa Hilaal Sheekh Uusmaan weeye Hilaal meeshan ka waran tigidada iyo cumrada iyo xajka Soomaali kaliya ka iibsatay dad ajnabi
شركتنا وحي أساساً تاي almost حوا ولبي توان سنة إلى كبدن بيس وجرتي وحينا يقابل سنة هاي حولها عامس كجديد كعامس هذا كله دون دمان سومالي ذا يودت ككل أجانب تنو وسمينا وحكلو أنت أدر أي سمس وحي تاي تقدر هذا الدن كودن worldwide iyo isgaarsiinta oo loo yaqaan courier services ka oo ah adigaan Barcelona ka borsooyinka loo qabiyo dukooda adigaan noocyadaas ah umrada iyo xajka ma jirtaa umrada iyo xajka waa sameeyay ido package ah hadda umrada waqtigeedu uu dhamaaday oo ramadaankii baa lagu jiray dadka way qaateen laakiin waxa ku tala galeen waxay tahay xajka oo hadda markuu bilaabanayo marka bishan inta la geeyin ramadaankii dadku si jirtaan umrada inta ramadaanka la gaarin bay dadka intooda badan ay jirtaan laakiin mid mid oo gaar gaar ah oo ka faa'iideysta maxalla labada usbuuc ugu dambeeyay xajka ramadaanka amin in oo baxad anaga goosad way jiraan okay marka tira inta la eegaad ku qiyaaseysa inta ku timaada Soomaali ahaan ajnabiga marka laga reebo tirada aad bay u badan yihiin figure ahaan markii aan qiyaasin waxa way over 10,000 people ayaan qiyaas umrada ayaan ku qiyaasina my group aan isku insurance ka iyo maxaa la tikadada markii la soo geeyo marka tirada aad u badan way figure ahaan waxaan qiyaasina ilaa iga Ramadaanka siduu idin sameeyay business kiina marka laga reebo inaad ka faa'iideysataan inaad umrada iibisaan laakiin dhanka kale tas insurance go kale dadka sa idin kugu yimaada maadaan waqti dheer ay soomayeen absolutely waxa way maxaa la shaqooyinka business ka ma istaagay ramadaan oo not ramadaan markay waxa gaadiidka siis buu socdaa serviceada adduunka oo dhan way shaqeeyaan diyaaradaha sideedii baa loo raacaa aniga ma dhihi karo maxaa ramadaanka business ka qaar ba oo buu dhacay sideedii buu waxa isbedelaa kor buu ka ay wali bana waxaan rajaynaynaa inta uu ka sii bato soo hadda sidaan ognahay waa sideedii iyo ay ku sii socota afurka meelahan dhow miyad ka afurtaa mise waa depends waxa way maxaa la marbo xaafado baan adna oo malaga xaafadeena baan adna oo maxaa la ku afurno laakiin marmarka qaar koodi group kale oo asxaab ama walaal ama ehela oo xaafadaha nagu yimaado maqaayadaha oo deriska Soomaalida ayaan anaga group ah ahaan baan u afurnaa markaas saas baan noo qabsan yahay maxaa la rabaa waa taa aad ayaad u mahadsan tahay mahadsanid wuxuu ahaa dad ka mid ah ganacsatada oo aan weydiinay siduu u sameeyay ramadaanka iyo sida umrada looga iibsado dabcan saan idin sheegaba dadku waxay jecel yihiin inay umrada aadaan xajka aadaan Soomaaliduna waxay leedahay dukaamo u gooniya si aan loo tibin wadankii Soomaaliya in laga soo maqan yahay London wax badan Soomaaliya kama bedelna meeshan waa haalisdan oo dhex taaganahay waa suuqa ugu badan ee Soomaalidu ka adeegato ee xaafadeena xarunta telefishinka uu ku yaalo ah sidaad u jeedaan waa jid weyn oo baaxad leh oo dukaamo Soomaaliyeed oo badan ay ku yaalaan dabcan hadhow ayaan tagi doonaa laakiin haddeertaan waxaan rabaa dadweynaha ku nool dadkooda ugu magaca dheer inaan hal iyo laba kelmoodiyo asalaamu calaykum Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim calaykum salaam walaalkay ku soo dhawow bisha Ramadaan sideed u aragtaasay u la qabsatay bal wax yar nooga taabo walaahi ma sha Allah bisha barakeysan Soomaalisha TV-ga waan islaamayna qasatan Faadumo gudmiyaha Ramadaanka sa u maleeynaa ma is dhahaynay sanadkan waa qoraxdu si kulaanaysa waa lama soo mi karo bas Ilaahay baan istaaxnaysi ma sha Allah alxamdulillah xaafada Haliista waatana Soomaalida xaafada aad bay ugu dheer weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ugu talagalnay inaan bisha Ramadaan uga hadalno halkan ayaan waxaan uga jeedaa rag culculus bal ragaas aan u tago hal iyo laba aan su'aal soo weydiiyo adigu faraxsanahay inaan maanta la kulmo wariyaha qaaliga iyaga simiyo la socdaba SNTV annagoo dhan oo walaal afur ah tirirku waa weyn walaal afur oo halka hortaada fadhiya marka soo dhawnahay fadum fandeo bashir ku soo dhawo wadow ay faadba baye aad ma soo taay faadba magasiin wadow ramadaan kariim anaga waxaan sameeyneen barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadweynaha uga sheekeyno London inaysan wax badan ka duwaneyn Soomaaliyo isku si un loo wada soomo afurkana sidoo kale dad badan oo aan soo weydiin xataa dhinaca cuntada waxay yiraahdeen wax badan ma laga tabo marka meel walba waxaan ku soo arkayna walaal afuri dabcan hawl fiican ayaad qabaneysaan marka
hadda ka horna barnaamij ayaad uga qayb gasheen SNTV laba sano ka hor in badana waa la idinka dhareegsan yahay marka waxaan rabaa bal siday hawsha idinku ugu socoto Bashiir inaad wax yar aad maaragtay naga siiso warbixin hawsha waxay u socotaa si fiican waqtiga haadirka hadda la joogo marti waxaan noo ah Stratham Dacar iyo Maxamed Yahay abaan waxa haya oo galabtina soo gaaray sababtoo ah marmar xuduudkeena waa isjiir ahaa markii eeridan soo galeen anaga baaldigana waa dhignay anoo ku marti gelineyno wajiyashooda cusubna waxa noo muujiyeen lacag anaga ka badan ay sameyn karaana marka alxamdulillaah walaa waa maalintii toddobaad aan anaga aan hol galnay ilaa 15 dollar aan gaarnay waxaan rajaynaynaa ramadaanka markuu dhamaado in dad badan ay ka afuraan jikooyinka aan ku leenahay Soomaaliya oo maanta 24 gaaray taas aan sidoon ahay waa arin ugu cusub oo aan wili hor u aan sameen sanadii la soo dhaafay walaal furusada Yusuf uu sheegi doona aan individual u gaarsiin jirnay laakiin sanadkan fikradaas waxaan ugu soo kordhiyay walaalkan Bashiir Mursal Ciise Bootan salaamu alaykum ramadaan kariim soo dhawaada taasa meeshan SNTV maad waxaan u maleynayaa dad badan ayay heli doontaa ku soo dhawaada SNTV ramadaan kariim Ramadan Kareem abaya hada ma sentir soo dhawaada Ramadan Kareem wala Ramadan Kareem waxa rabnay oo kaliya inaan ogaano dadka sidee ula qabsadeen Ramadaanka iyo bishan ay u saameysay wax badan idinka ma horeeyeen barnaamijka ku soo dhawaada abwaana ku soo noqo waxaan hadalkooda fikradaha ka duwan fikradii hore ayaan sanadkan oo jikada waxaan ugu soo kordhiyay walaalkeen Bashiir Mursal Ciise Bootan ilaahay khair badan ka sii isaga yiri waa less hustle waa dibkiyo naga yaraada hayl dadku iska eed badan yahay waxa ku leeyihiin waa in miskiin hebel iyo miskiin loo wax loo dilaa kaash loo dilaa dhanka kale marka laga eegana markii group ay ku afurayaan iyo marka hal qof wax u diriso kala ajir badan yiin lacagta hal qof wax u diri jirna maanta waxa ku afuray meeqo afur kartaa 20 qof ayaa ku afur kartaa meesha hal qof ugu diri jirnay $100 kontiga dollarada waxa ku afur kartaa 20 qof maya kontiga dollar waxa ku afur karaa 100 iyo 2 qof 100 is 4 qof waxa ku afur karaa ayaa ku afur karaa marka kariska badan markaas $100 waxay afurtaa 102 qof marka waraayi nagu soo kordhay sanadkan oo total aan kaga duulnaa sanadihii hore sanadkan waxa wax u dirnaa kaliya jikina badan kushina badan jikooyin badan soo noo sheegay adeega Bashiir Mursal Ciise Bootan sanadkan waxa maraysa ilaa hadda soo faar 24 jiko waana filanaa inay sii kordhaan aad ayaad u mahadsantahay waxaan maleeynaa xafad kale ka timid SNTV waa idin soo socotaa laakiin waa ku faraxsanahay inaan xaalisdan kugu helay fadum abba wa aadi aad aan dhownahay haduu ilaahay ila waxaan ka iimaan aniga abwaan maxamed xaye soodka maadaama aan shaqo halkan u soo gaarnay walaalkay mursal iyo yusuf iyo in ma la guul inaan la kulanno ama shalkan ka arurun isbeddel ay ka markood yimaad aad ugu faraxsanahay waa laga suuga istiraamaan ku soo dhawayna haduu ilaahay oo asanta soo dhawow wada kariim waxaan aniga wali iga fiican bidiya laakiin alxamdulillaah shaqo fiican aan qabay idinkana waa maadsantiin aan soo dhawaynayna Bashiir waxa ku jirta dadka adiga iyo waaga dadka in badan joogay UK Ramadaanadan hadda inta ugu dambeysa dadku Soomaalidu ay aad ugu soo badanayaan wadanka iyo Ramadaanadii hore wax yar nooga sheeg sida uu kala duwan yihiin Ramadaanadii hore maqaayada kama afur jirin maqaayada ma lahayn guryahan lagu sameen jiray waxaan la afur jirnay qof kasta oo jooga magaalada waliba waan isku keen dirri jiray arday markaan ahayn oo wadanka saacadaha 84 ka xasuustaa 83 waxaa la afur jiray 19 ka habeenkii yani halkan waxaa la furaya maanta 9:10 11 o'clock ana arkay 10:50 ana arkay 5 daqiiqo oo 11 o'clock ee dhamaantahay oo dadka markaa noo yeeranayaan ee nahayaan maanta waliba gabdhaha oo waxbar ardada ah inay noo wacaan dhahan kaleena la furo maqaayad ma jirin markaas yani waxaan xilaneynay cuntada xalaasha ah inaan la cuno dukaamada xalaasha ayaga sidee ku ahaayeen wadanka meelaha carabta bas ayaa jireen Edgware Road jid kale dhow magaciisa meel kale oo carab iyo muslim ay deganaayeen oo ku yaraayeen laakiin waxaa jiray jaalid Soomaaliyeed oo wadanka anaga nooga soo horreysay oo kasoo tagay ama kasoo dhoofay Somaliland oo u badnaa Lemon Street Commercial Street xagga xataa maarta afur waxaan ka doonan jirnay oo bilaa lacag ah especially klabka ay leeyihiin siimaanada haggana sidaas kale maarad waxaan heli jirnay maxaa lahayd maqaayada Yemen ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo lagu talagalay waxa yar ku daran lahaa ee walaal afar maadaama oo
qiyaartan iyo dad kale oo dibadda jooga oo Afrika shaqeeyaan oo dadka Soomaalida laga soo qaado lacagta, dadka Soomaaliya jooga waxaa kula dardaarmi lahaa inay jikooyinka tagaan ay ku caawiyaan, maadaama ay wadanka gudaha joogaan dad wax haysta jiro, inay dadka jikooyinka cuntada karinaya inay cunto u geeyaan ama lacag u geeyaan si dad badan loo afuriyo, taas aan ku dari lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa la wadaa ragga iga horreeya dheen marka waxaan u malaynayaa waad u jeedaan hal saac mise laba saac gudahood weeye intaas sooriya noo keeneen inaan anaka dirno ma maasha allah istareed ma idin keento inaa xaafadiina magaceeda kor u qaado waxaan u malaynayaa inaad ka wada bogateen sidii barnaamijka aan u soo sameynay oo aan ugu talagalnay inaan warbixin idin ka siino bisha Ramadaan sida ay London ay u qaadatay iyo qaybta ay kaga jirto kaamiradana waxaan ugu talagalnay inta aan ka gaarno London waaxaheeda in aan soo tabino barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taxanaa oo aad bisha Ramadaan si toosa ugala socotaan London iyo xaalka ay ku sugan tahay dabcan waxaad soo aragteen xadiiqadii aan hore idinkugu sheegay, ganacsigaan hore idinkugu sheegay, iyo sportiskii, iyo weliba dadka sadaqada sida loogu aruuriyo ay Soomaalidu garatay, maadaama ayagu haystaan shaqo ku filan ayagii qoyskooda ay dhaqaale heli karaan. Marka dabadeed ay u istaageen ummada Soomaaliyeed ee gaajaysan in ay u furaan jikooyin ay bisha Ramadaan ku afuraan oo ku soomaan. Marka barnaamijkiina waxaan filayaa inaad ka wada bogateen barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno waa aniga iyo maxamed yare anigoo ah faadimo faande waxaan idinkaga tagaynaa horumarkiinu waa horumarkeena wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu